دولد إمارات كعربتا ايا قادي تلابوين دبلوماسية ديد او واوين كواسي او اي كوا قونسان اي سوك مورية سومالي لان مدحوين بيحي ايان الله فيلا يا انو هالكاسي سفر كتك دونو تضباد دا فوضا انو قصوحيا هدب محايهين لبادة تلابو اي دبلوماسية ديد اي او قادي هو ودنك إمارات كعربتو كواسي او سيدا الو ورديو هو استشيغي يان اي كوا دا سعودان اتوبية اي دلال كالي او دون ايا اي سومالي لان اعترافان warbixintaynan ayaynu ku soo koobaynaa qodobadaasi wadanka imaaraadka carabta oo si weyn ay Soomaaliland cilaaqaad u lahaayeen 10kii sanadood ee ugu dambeeyay sida oo kalena gacanta ku haya marsada caalamiga ah ee berbere haatanna doonaya inuu fariisin ciidan halkaas ka helo ayaa Soomaaliland si rasmi ah u aqoonsaday sida ilo wareediyo hoose oo diblomaasiyadeed u xaqiijiyeen warbaahinta xuquuqalla waxa uu qayb ka yahay kacdoonka ittifaaqka ee jamhuuriyadda Soomaaliland kaasi oo wadanka Itoobiya waqtigan haadirka ah calanka u sido Ingiriiska ayaa qayb ka ah sida oo kalena Imaaraadkuna wuxuu ka mid yahay xulufada uu ololeynaysa markan jamhuuriyadda Soomaaliland oo 30kii sanadood ee ugu dambeeyay aqoonsi caalami ah raadinaysay inay hesho ittifaaq dowladda Itoobiya iyo wadanka Imaaraadka Carabta oo cilaaqaad dhow iyaguna leh ayaa si rasmi ah uga arrinsaday talaabooyinka ay qaadayaan ee diblomaasiyadeed maadaama ay iyagu ugu horeeyaan 4-8 sanadood kadib wadamada Soomaaliland aqoonsanaya mar kale waxana ay ugu horeeyba isla qaateen inay qaadaan 2 talaabo oo diblomaasiyadeed oo ay takooba tahay sidii ay xafiisyada ay hargeysa ku leeyihiin kor ugu qaadi lahaayeen uguna bedeli lahaayeen safaarado iyada oo la dalacsiinayo xafiisyada ay Soomaaliland wadamadaasi ku leedahay kuwaasi oo iyagana laga dhigayo safaarada rasmi ah waana markii koowaad ee ay arrintani dhacayso 3 sanadood kadib oo ay mar kale ku dhufato dabaysha aqoonsigu hargeysa talaabada labaad ee diblomaasiyadeed Itoobiya ayaa hore u qaadatay sanada ka hor waxana ay aqbashay in baasaboorka Soomaaliland lagu gali karo sida oo kalena ay fiisayn karto taasi oo laga qaadan jiray magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland Addis Ababa ayaa qaaday talaabada labaad oo ah si ay u dalacsiiso xafiiska ay Soomaaliland ku lahay taasi oo ay ka dhigayso safaarad rasmi ah Wadanka Imaaraadka Carabta ayaa isaguna markii ugu horeysay fiisaha Soomaaliland ka dhigay in laga heli karo online-ka iyadoo uu si rasmi ah u aqbalay baasaboorka Jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo oo kalena waxa uu dalacsiiyay xafiiska uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland guul taariikhiya ayaanay Soomaaliland u tahay talaabooyinka ay sida wadajirka ah u wada qaadayaan Imaaraadka Carabta iyo sidoo oo kale dowladda Itoobiya kuwaasi oo iska kaashanaya sidii ay Soomaaliland u heli lahayd aqoonsi caalami ah. Tan iyo markii ay Soomaaliya goonida isaga taagtay 1919kii ayaa ay u xusul duubaysay hadafkan Hargeysa. 2024 ayaana ay si rasmi ah u xaqiijinaysaa iyadoo ay jiraan wadamo kale oo xulufa ah kuwaasi oo ka mid yahay wadanka Ingiriiska. Talaabada uu Imaaraadka Carabtu qaaday ee diblomaasiyadeed taasi oo uu ku soo geliyay baasaboorka Soomaaliland inuu aqbalay sida oo kalena fiisaynayo tani ayaa ka dhigan talaabo weyn oo diblomaasiyadeed oo ay ku guuleysteen siyaasiyiinta arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waxana ay u tahay waji gabax siyaasadeed iyo talaabo guuldarro leh mas-uuliyiinta magaalada Muqdisho ee sida weyn uga soo horjeeda nolosha shacabka Soomaaliland madaxweynaha Soomaaliland ayaana la filayaa inuu halkaasii safar ku tagi doono kaasi oo ugu mahadcelinayo madaxda wadanka Imaaraadka sida oo kalena ugu saxiixi doono fariisin military oo ay ku yeelan doonaan magaalada Birbire ee xarunta gobolka Saaxil wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan